waxaa ka dhacday magaalada Odense ee dalka Denmark xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Odense ayaa u dhacday sida tan. marka marti sharafta ee ka soo qayb gashay xafladdan ee maamuuskeedu leeyahay jaaliyadda Puntland ee gobolka Nuffield oo micnaheedu yahay isbeddelkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland. marka anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense Denmark, waxaan marka ugu horreysa halkan tahniyad uga dareenaa madaxweynaha cusub ee la doortay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar. Runahantii Cabdiweli Gaas horey baan u aragnay waxqabadkiisa Soomaaliya wuxuu ka soo noqday Prime Minister, isla markaasna waqtiyadii uu Prime Minister-ka ahaa waxaa lagu xasuustaa waxqabadyadii oo laga xusi karo baarlamaanka maanta noo dhisan ee Soomaaliyeed waxa uu ku yimid asagu markuu Prime Minister-ka ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa weeye madaxweynihii hore oo tagaynayna in Ilaahay cimrigiisa wax ugu daro meel fiican iyo cimri dheer baan u rajaynaynaa. waxa uu qabtay waa la ogyahay. madaxweynaha cusub oo nin dhalinyaro ah oo mutacallin ah oo aad iyo aad muddadii yareed uu hoggaanka soo hayay Soomaaliya muddadii halka sano ahayd iyo waxa la jirka ahayd inuu Soomaaliya wax badan u qabtay. maanta tana Puntland waxay ka filaysaa shalay badbaado qaran Soomaaliyeed buu ahaa. maanta badbaado Puntland iyo horumarkeeda ka sugaynaa Ilaahay idinkiisa. inta ay munaasabada socotay ayaa madaxweyne Cabdiweli Gaas khadka taleefanka uga qayb qaatay munaasabadan isagoo jooga Puntland gudaheeda. la socotaan oo bishii janaayo 8-deedii Puntland waxaa ka dhacay isbeddel. runtii waxaa macalis kale madaxweynaha hore Cabdixamaash Kantarole oo dowladda soo gaaray 5 sano haddana si wanaagsan oo sharaf leh ku wareejiyay xilka in Puntland ay doorashato in Puntland ay xor warto. runtii sidii jana wada Puntland waxay ku jirtay difaacii dheeraad ah xil siyaasadeed bisheer Soomaalinimo iyo inay yihiin dad u ah horse iyo mitaad u ah in Soomaaliya hor socota Puntland. annagu waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa oo mawduuca u nimidba uu yahay madaxweynihii tegay geesigii halyeygii boqorkii Puntland kii dhisay kii muuqaalka ay leedahay maanta ku wareejiya quruxdeeda Barasaal Farole ayaan u hambalyeynayaa. waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenadiisa. ugu dambeyntiina munaasabadii waxay ku dhammaatay guul iyo reyn reyn. Cumar Sheekh Aadan, Somali Channel, magaalada Odense, Denmark.